danayaasha ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wasiirada sharafta leh ee madashan ku sugan haweenka dhalinyarada culimada dhaqanka hal abuurada ee sugan yahanada qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah dhammaan culimada dadka goobjooga ka ah marka waxaan idin ku salaamaynaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuhu salaan kadib munaasabadan iyada ah sidaan horraca ku sheegnay waxa ay xiriir la leedahay duco iyo tacsiin loo samaynayo walaalaheennii ku geeriyooday qaraxii 22-kii qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xaq darrada ahaa ee lagu laayay oo uu ka mid yahay walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo wariyaal kale iyo dad kale oo rayid oo Soomaaliyeed oo dhammaantoodba halkan aan maanta u joogno u ducayntooda iyo ka sheekaynta taariikhahoodii dadkii wax ka yaqiinay. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa munaasabadda aayadaha qur-aanka kariimka ah waxaan noo soo jeedin doonaa Sheekh Bashiir Salaad fali tafadal mashkuura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم إنا لله وإنا إليه راجعون walaalka Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan intii la shahiiday ee gacanka gardaran ay dishay waxaan leenahay ilaahu u dambi dhaaf ilaahu u naxariiso ilaahu u waasici qabrigaaga intaa ka bacdi ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimood oo keliya ayuu ku soo koobay nolosha midda dambe iyo middaanba mid asaga ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay midna wuxuu la doonay inay la yimaadaan bini aadanka tan koowaad waxa weeyaan asaga ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa la gooni ah malaka mowt waqtigu imaanayo meesha qofku ku dhimanayo waqtiga uu dhalanayo waxa uu cuni doono inta uu kawnkan ku jiro midna annaka annal ka rabaa ilaahay waxbuu noo diray inaan asaga waxidno inaan caabudno wax allaale wixii uu nagu waajib yeelana aan la nimaano wax allaale wixii uu naga roobana aan ka rabtoonna intaas waxa weeyaan waa inta naloo diray iyo inta ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay wuxuu leeyahay alhaakum attakaathur waxaa ina daahiyey oo ina daahiyey attakaathur badi isugu faanid oo xaggee laga daahay waxaa laga daahay waa aakhira iyo meesha loo socdo aakhira iyo meesha loo socdo waa meesha qofka la rabaa inuu u shaqaysto marka ilaahay wuxuu leeyahay alhaakum waxaa ina daahiyey attakaathur badi isugu faanid oo awlaad leh oo maal leh oo waxay rabta dheh adduunyo dheh yaa int ka daahida halka loo socdo xataa zurtumul maqaabira ilaa aad qabriga soo siyaaratiin oo aada timaadiin culimmadu waxay dhaheen laba fasiraadba way leedahay ilaa qofka uu dhinto wuxuu ku jirayaa yacni hilmaankaasuu ku jiraa maahee say isugu faanayaan ilaa qabriga dadka ku jira ay isugu faaraan hebel iyo hebel kallaa sawfa taclamuuna arrintaa sax maahee waad ogaan doontiin uma kallaa sawfa taclamuuna waad ogaan doontiin cilma alyaqiini yaqiinta dhabtaa waxaad ogaan doontiin markaa halkaa qabriga gashiin waxaan rabaa intaas inaan raaciyo laba kelmadood oo ah shalay maana joogin maanta waa joognaa berrina waa tegaynaa yacni dhalashada qofka ma aha maxaan ku rahdaa marxaladii koowaad weeye marxaladda labaad waxa weeyaan waa marxaladda dhimashada oo maanta aan u fadhino marxaladdaas waxaa la yidhaa xayaatu lbarsakhiya inta aan la gaarin يوم البعث وحا كسوكيا وحا ليا حياة البرزخية أو قفكو مركا أو دونتا وحو كنو لا دونا قبرقا نبي قوحير عليه الصلاة والسلام قبرقو واروضة من رياض الجنة أو حفر من حفر النار
qabrigu waxa weeyaan god godadka jahannama kamida ama maahe waxa weeyaan waa beer beeraha jannada kamida labadaas oo bin aadanka u kala baxaya ilaahay waxaan ka baryaynaa awl daahir walaalkeen oo saaxiibkeen ah hameenku dhimanaya hameenki ka horeysay waxaan iskula tigurnay masaajidka jasiira marka ilaahay inaan u barino oo ilaahay inuu u dami dhaafo asaga iyo intii la dhimatay aan faatixada akhrino aan isaga faatixada u akhrino iyo intii la dhimateen in ilaahay uu naxariis subxaanahu wa tacaala intaas waxaan rabaa inaan ku daro oo ah xayaatul barzakhiya waa qabriga oo mar kastoo aan tukanno iyo mar kasto aan leenahay allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri wacadaab alqabri aan leenahay cadaab alqabriga waxa ugu xun weeye nebigu wuxuu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam qabriga qofka marku uu galo waxa ugu dambeeya waxa weeyaan uu maqlaayo saanta qofka ugu dambeeyey wuu maqlaa waa la soo toosinaa ilaaha la weydiin nebigaa la weydiin diinta islaamka iyo kacbada uu joogaa la weydiin intaasba qofka wanaagsan uu ka jawaabaya oo soo shaqaysto waajibaadka ilaahay farag ka soo baxay qofka kale intaas ma joogaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimooduu ku soo arooriyey oo ah markii la weydiiyey war ilaahaagu yaa waaye oo nebigaagu yaa waaye oo diintaadii qibladu waa tuma aah aah uu leeyahay midna waa ka jawaabaya labadaas sifaa loo kala bixi doonaa markaa kabacdi qabrigu sida aan hore u sheegnay malaa'igtu marka ay jawaabtaas ay ogaadaan ninna burrisay ku dhifanayaan 70 baacu hoos u geli doonaa waa midka waxba jawaabi diiday feerihiisu waa isdhaafi doonaa sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asagoo ciriirigaas iyo dhibaatadaas ku jira yaa waxaa u imaan doona malaa'igtii oo maxaan ku rahdaa su'aasha weydiinaysay markay u yimaadaan waxa oo ay ka tagaan qofkaas waxaa u imaan doona camalkiisa camalkiisa wuxuu leeyahy war xaggee iiga timid nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam bahalka daanfoolka la yidhaahdo ama doofaar aad u taqaaniin qofkaasi bini aadanka haddii loo soo saari lahaa wuu suuxi lahaa waa camalkiisii xumaa xaggee iiga timid ciriiri baan ku jiray kulaylaan ku jiray xaggee iiga timid qabbaxaka allaaha wajhaka ilaahay wajigaaga ha dulleeyey wuxuu leeyahy anaa camalkulkhabiith anigu waxaan ahay camalkaaga xumaanba ahay sidaa darteed shalay saa u raaxaysanaysad oo u dhagala-eed maanta anaa kugu raaxaysanaya u fiirsada qofka kale markii uu ka jawaabo ilaah inuu yahay ilaahiisa oo uu kacbadii u yahay iyo islaamka oo nebi maxamedna uu ka jawaabo waa laga tagaa waxaa leeyahay inaad soo shaqaysatay waa ogaanay sidaa darteed iska raaxayso camalkiisi yaa u imaanaya nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam meesha il bini aadan ku dhacdaa qabrigiisa loo waasicina qabrigiisa waa loo waasicinaa qofkii adduunkan shaqaystay oo wixii ilaahay ku waajib yeelay sidaa darteed waxaa u imaanaya camalkiisii oo dayax 15-aad ah wuxuu leeyahay ilaahay ha ku karaamay ciriiriyaan ku jiray kulaylaan ku jiray mugdigaanaan ku jiray yaa xaggee iiga timid khayr allaha kusima kaasu ilahy anaa camaluka saalix anigu waxaan ahaa camalkaagi wanaagsanaa sidii shalay aan kugu raaxaysanaya maanta anaa kuu raaxaynaay u fiirsada marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa oo ilaahay aan ka baryaynaa walaalaheen oo cawil uu ugu horeeyo in ilaahay u raaxeeyo oo godkiisa ilaahay uga dhigo beer oo beerta jannada ka mid a in ilaahay uga dhigo wax badan baa xayaatulbarsakhiya nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yaa layna dhaxlin dhaxalka rasmiga ahi waa maalinkaas leannaan qof kastoo ilaahay abuuray jannadana boosuu ka siiyey jahannamana boosuu ka siiyey marka yaan lagaa dhaxlin booska wanaagsan uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtu waxa ay tahay qofka aan shaqaysan oo aan sheegnay waxaa loo furin midigtaa looga furin dariishad waxaa la tusayaa meeshii uu booska jannada ku lahaa markaasaa la leeyahy haddaa soo shaqayso laheed halkaasaa joogi laheed waa laga xirin bidixdaa dariishad looga furin naaru jahannama qiiceeda iyo mugdigeedaa looga furin intaasaan rabnay in ilaahay naga magangeliyo sidaa darteed waxaan rabnaa aan u ducayno walaalkeen aan u ducayno walaalaheen ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dami dhaafo ilaahay ha u naxariisto intaasaan xayaatulbarsakhiya uga bacsaa baxthigiiya ka dambeeya waxaa ka dambeeya siraadkii waxaa ka dambeeya xukunkii ilaahay subxaanahu wa tacaala marka halkaas aan u diyaar garowno oo yeysanna hilmaansiin adduunyada waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana ku dheeraaday iga raalli ahaada waa ku dheeraatay allaha kaa raalli ahaado insha allah waxaan rajaynaynaa dadka xiga ee hadli doona inay hadalka aada u soo koobaan sababtoo ah waqtiga aan barnaamijka bilownaa marka hore ka daahnay waxaan rabaa inaan
كعذر دارتو دتكنا حسوسيين ونلا فديو رئيس وزاري هوري الصومالية نور حسن حسين نور عدي أو أنك إل دو في شيء مرحورة نايم هذاي سودو مدن رئيس وزاري إن وحان ربا هذا يمكن سودو ويا وحجر جودي كسو شقينا أي تعزيزة يو إن هل كان مرحلة ده إني سو جارتو جودي كاس وحا مقعد كو هذي دوانا أو أي كمي دهايان عبد الله حرسي يو حلبان مصطفى يو ركلة waxaa magacooda ku hadli doona oo bal faahfaahin naga siin doona shaqooyinka ilaa hadda ay soo qabteen iyo Ibrahim Umar Bafo fadhi tafadhal Ibrahim Ibrahim waxa haystaa 2 daqiiqo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون ما لنت سبتدى أهيد لبي لباتن كي ديسمبر مركي دباتد ويدا عدي قرحي تياتر كي كي دلجر كي مركو دعي وضغي غضون ودحيي سبحي مركي كان تياتر كي دعي إسلام مركي سيد الله سعطان مركي بو حاميش قاري عيد مدى أمانك إيو شعب كي ميلها كدوا waayo mar haduu qarac dhaxay waxa la socotiin in dad badan qasaar uu ka soo gaaro aan awil allahuna xariista iyo wiilashii la socday gaariga la saarnaa iyo umadii kale meeshaas ku dhimatay markii hore waxaan leenahay aan ilaahay jannatul firdaws allah geeyo markii dhibaato ay dhacday isla markii meeshii ayaan tagnay markiiba waxaan ogaanay in awil uu ku jiray dadkii geeriyooday Abdullah Xirsi ugu horeeyay agaasimaha Universal TV markuu meesha u tagay askarta meesha joogta waxay u sheegeen inay arkeen darawalkii TV-ga oo dhintay oo meesha yaala markaas ayuu ku soo dhacday maadaama uu isaga u diray in uu soo qaado awil xarunta uu imaado meeshaasna waxay ku balansanaayeen walaalkay saaxiibkiis qaaliga ah Xildhibaan Mustaf Dhuxulow qadarti markii ay dhacday markiiba waxa meesha ka dhalatay in gurmad degdeg ah la fidiyo isla markaana laga tashto sidii loo aasi lahaa gaar ahaan afarta wiil awil uu ku jiray maadaama Universal TV in aysan ka fogeyn meesha dhibaatoodu ka dhacday 100 mitir wax ka yar u jirto meedadkiyan markiiba baad goob ku bilaawnay waa la soo helay afartoodaba inkastoo daqiiqado iyo saacad ay u dhaxeysay helidooda naftirkooda waa dareemi kartaa musiibada intay la ekeed ee meesha ka dhacday waxaa la isugu keenay xarunta Universal TV isla markii waxaan sameeynay marka qaabkii loo aasi lahaa waxaan isku raacnay afartooda in hal mar janaasada la isugu dukado masaajidka Sheikh Suufi oo aan sidaas ugu fogeyn isla goobta isla markaana la aaso bacda casr waayo waqtigu dhibaato ay dhacday subax hore ahayd intii raadintii iyo soo aruurintii iyo isku keenistii iyo in qoysaskii naftirkooda yimaadaan oo ay xaqiiqsadaan dhalinyaradii meesha ku dhimatay baa waqti naga qaadatay markiiba waxaan iclaaminay marka salaada casr in masaaq Sheikh Suufi lagu dukado isla markiina la aaso saddex kamid ah wiilasha meel kale ayaa lagu aasay awilna waxaa lagu aasay qabuuraha Sheikh Suufi oo markaas hal qabri ka banaana oo ka diyaarsanaa alxamdulillah markii aan dhinaciisa dhulka aan dhignay ama dhinacooda dhulka aan dhignay ayaan waxaan isugu imaanay shir degdeg ah isla meesha dhexdeeda qabriga waxa sameeyay gudi 12 ka kooban odayaal ah inay odayaasha ka shaqeeyaan qaabkii tacsiida loo dhigi lahaa iyo meeshii lagu dhigi lahaaba maadaama guriyaha dadkii ku geeriyooday aan ka gaabsan inaan tacsi dhigno waxaan helnay guri oo guriyaha kamid ah walaalaha Soomaaliyeed gurigaas ayaan gogoshii fidinay oo shalay oo talaado ahayd aan meesha ku soo qatinay gurigaas ayaan tacsiida dhignay wadaad kii ayaan u tagnay sheekh caalimka ahaa wuxuu amray in quraan la akhriyo wadaada la keenay ilaa iyo 30 gaaraayo oo maalin walba quraan akhrinayeen sheekhu wuxuu amray wax quraan akhriya wax duceeya iyo wax adeega noqdaan meesha fadhi ku dirir iyo siyaasad iyo dhicin sidii aan yelnay waa aqbalnay tacsiidii horta meeshaas ayaan maalin walba ku haynay dadku meeshii nagu soo booqanayeen intiina inta fadhid intooda badan way noo timaad oo jiid waan arkaya meeshaan buug tacsi dhignay dadkii meeshii nagu soo salaameen oo nagu soo ziyaarteen hooshi sidaas ayaan ku wadnay waxaana gudiga gudoomiye noogu ahaa walaalkeen saaxiibkiis qaaliga ahaa Xildhibaan Mustaf Dhuxulow aniga Cabdullaah Xirsi iyo Cumar iyo Shoo iyo Bulaale iyo Rakalaba hoos ayaan kala shaqeynayna hooshi waan wadnay alxamdulillaah intaan guriga joognay
dad badan ayaa soo booqday oo masuuliyiin ay ku jiraan oo wasiir ay ku jiraan oo xildhibaano ay ku jiraan waxa sidoo kale noo yimid shalay maalinta ugu dambeysay oo soo ziyartay imaamka iyo ugaaska iyo wasiirada intii dhimneed waxaan la garanay markii maanta arbaca inaan meeshan aan ku qabanno maadaama awl asxaabtiisi ehelkiisi qaraabadiisi Soomaalidi uu ka tagayba awl nin qabiil ma ahan dabcan sidaad la socotaan nin qaran buu ahaa dadka uu ka yaqaan qoyskiisa waxa ka badan dadka kale oo saaxiibada la yahay oo Soomaalida oo idan aad ka mid tihiin maanta arbacaana runtii maalmaha ugu jecel yahay isbuuca ayay ka mid ahayd hadaa la socotiin barnaamijkiisa dood wadaag maalinta arbacaha ayaa maaragtay uu qaban jiray ani Cabdullaahi Xirsi goob joog ayaan ahayn London anagoo joogno markuu barnaamijkan uu bilaabay maalinta arbacada maxaa u dooratay aan ku niri markaas wuxuu yiri xagga waad ogtihiin sabti axad lagama shaqeeyo waa isbuucii dhamaadkiisa wuxuu yiri arbaco waa u dhaxaysa maalmaha intana waxaa ka jirta khamiis iyo jimco dhankana talaadi isniin ka jirta marka maalin dhexdhexaad waa yiri nin wuxuu ahaa sidiisiba nin dhexdhexaad ah oo jecel wax walba inuu siday tahay u dhigo asxaab badan ay wada shaqeeyeen iyo dad badan ba halkan loo joogo aad arki doontaan waxaan la joogaa qaraabadiisa ehelkiisa caruurtiisa qaar ka mid ah la joogto maanta intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo tacsiidi sidaas ayay gurigi shalay noogu soo gabgabooday maantan halkan ayaan idin kala wadaagnay inaan maanta cawil aan ku xusno oo aan ku macsalaameyno oo ugu duceyno ayaan meeshan u imaanay kulligeen waxna keenay wax weeyaan jacaylka cawil iyo ummada Soomaaliyeedba inta qaraxa ku dhimatay guud ahaan maalintaasna Ilaahay waxaan ugu baryayna inuu Jannatul Firdaws geeyo inta kalaan ilaahay shartu uu ka hayo wadankeenan ilaahay inuu nabad nooga dhigo inta dhaawacna ilaahay u booga dhaayo insha Allah waa baahsan tahay waxa jiray dad aad u fara badan oo cawil ay is yaqaaneen soo wada shaqeeyeen qaarkood marxaladihii dambe ee burburka kadib qaarkoodna marxaladihii hore ee dawladdi dhexe ee Soomaaliya ay jirtay intii aan dalku dagaalada sokeeyo gelin qaar ka mid ah saaxiibadiis ay soo wada shaqeeyeen ayaa madashan ugu la sugan waxaan hadda mikrofoonka siinayaa Shukri Maxamed Afrax Shukri waxa ay wada shaqeynayeen cawil xilli aad u sii horeysay radio Muqdisho ayay ka wada tirsanaayeen Shukri iyadana waxaan siinayaa laba daqiiqo insha Allah Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ka soo qaybgalayaasha madaxda qaranka xildhibaanada senatorrada iyo in allaale iyo intii ka damqatay geeridaas naxdinta badan ee ku timi walaalkeen waxaan filayaa waxaan ka mid ahaa dadkii raadiyay Muqdisho xilligii burburka ka hor ay ka soo wada shaqeeyeen walow laba sano aan u malaynayo inuu iga dambeeyay laakiin barnaamijkii aan isla qabannay hadda social media habay ku jiraan sheekooyin barnaamijkii sheekada ka aban barnaamijkan isla qabannay iyo aqoon badan oo saaxiibtinimo walaalnimo aan isku lahayn waxay ahayd xanuun weyn oo u soo hoyday ummada Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba wuxuu ka dhawaajiyay Liban nin kale yiraahdo Mbappe nin qabiil ma ahayn annaga meediyaha inteena badan dad qabiil ma nihin wixii aan isla shaqeynaa isku qabiilnahay Soomaali baan isku qabiilnahay meediyaha iyagaan ugu jirnaa marka aan ka qeylinayo marar badan iyo meelo badan oo la isugu yimi war aan dalkeena nabadeysano tan oo kale ka mid ah marka aad aragto labeentii dalka waxtarkii dalka dadkii dalka wax u qaban lahaa waxaan filayaa in badan oo idin ka mid ah inaad ka aragteen meediyaha isagoo ka sheekeynaya oo la dawladnimadu waxay u baahan tahay kulligeeyo inaan ka qayb qaadano dawladnimada annaga u baahan nabadda annaga u baahan dalka iyagu noo hagaaga annaga u baahan sharaftayada iyo magacayaga oo soo noqda annaga u baahan waliba annaga dadkeena meediyaha waxaan nahay target ama ha weynaado ama ha yaraado waxaan nahay target waxaan ku nahayna waa fikirka aan qabno oo ah Soomaalinimada waxaan mar badan iyo marar kale iyo marar kale iyo marka hadaba ku cilin doona waxaana deeqda dawladnimo system leh oo nidaam leh oo nabad aan ku helno kaadka Nairobi baan ku noolahay guryahaygiina halkaan ii jiraan waxa igu haya halkaasna waa nabad darro waxa qaba hadaan nabada ka wada shaqeyno cawilna wadadii uu rabay oo ay ahayd war aan ka shaqeyno nabada iyo barnaamijyada uu qaban jiray aan ku dadaalno waxaan qabaa cawil iyo labeen badan oo dalkan ka dhiman lahayd iyo kuwa ka soo dhintaba inay noo badbaadi doonaan
wuxuu ka mid ahaa fikrada iyo barnaamijyada uu gudbinayo nin ku soo aqliyeystay wanaagii dalkani soo maray waad aragteen annaga oo inteeni kalena waa qabna inta dhalinyarada ah waxaan kula dardaarmayaa in waxaan ka midahay hadda waxaan filayaa jiilka ugu waaweyn oo ka haray meediyihii saxda ahayd marka aan saas leeyahay maaha inaydna sax ahayn meediyihii ka fakari jirtay dalkan waxaan idinku waaninayaa ha isku dirina dadka waxaan idinku waaninayaa dalkiina inuu dhiig ka dilaaco ama dhiig ka daato oo shacabkiinu ay isdilaan ka meera waxaan idinku waaninayaa halka eray ee aad tiraahdaan xisaabta aakhiro iyo shiiqu wixii uu jeedinayo oo muxaadarada ahayd oo xayaatil barsaqa iyo dilka iyo markii la dhinto xisaabtii la ishisaabinayey waxaa ka mid a afkaaga inaad uga qayb qaadato inuu dalkaagu dhibaatadan oo kale ku sii jiro waxaan dhallinyaro idinku waaninayaa waxaan idinku waaninayaa hadalka labada hadal midna dadku isku dili karaa midna wuxuu samayn karaa maxay ahayde in uu maslaxad dadka dhex dhigo waxaan idinku waaninayaa inaad ka qayb qaadataan dejinta dalka waxaan kaloo halkaas ka arkaa dinaari oo asna ka mid ahaa gruubkeennii aan isla shaqayn jirnay waa salaaminta haddaan ku arkay waxaan ku waaninayaa ummadda soomaaliyeed dhallinyarada weliba meediyaha nabadda saara fokiskiina nabadda iyo soomaaliya inay ku barbaarto oo ay soo hagaagto saara haddii kale waddadaas uu ku dhintay cawil iyo in kaloo labeen ah brofeysaraa ku jiray baad ku wada baxaysaan naftiinna u turta waa mahadsantihiin allahana u naxariista walaalkeen shukri aada iyo aad aad u mahadsan tahay shukri waxay ka mid ahayd dadkii budhiga oo ahaa warbaahinta soomaaliya gaar ahaan telebishinka oo ay ahayd gabadhii ugu horreysay ka hadasha oo war ka soo jeedisa waa mahadsan tahay waxaan haddana soo dhoweynayaa ambasador cabdiraxmaan nuur maxamed dinaari waxa ay ka soo wada shaqeeyeen radio muqdisho kadibna waxay ka mid ahaayeen dadkii ay ka wada shaqeeyeen idaacaddii hon afrik oo ka mid ahayd idaacadihii madaxa bannaanaa ee dalka ka hana qaaday soo dhowo cabdiraxmaan bismi illahi raxmaan raxiim mas-uuliyiinta kala duwan waxaan dhammaan idinku salaama qof walbo mansabkiisa ku salaam cabdiraxmaan aada u mahadsan yahay xoogaa emotional oo noqday laakiin faahfaahinta la xiriirta wuu maalinkii gaaridaba insha allah wuu na siiyey wuuna ka hadlay qofkii raba uu arki karaa macluumaadka uu ka bixiyey waxaan hadda u yeerayaa haddii uu madasha ku sugan yahay maxamed shiil xasan shiil shiil waxuu ka mid ahaa dadkii ay soo wada shaqeeyeen isagana cawil waxaan jeclaan lahaa inuu laba eray ka yidhaahdo aqoontii uu lahaa iyo jidadkii ay isla soo mareen cawil daahir soo dhowow shiil innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun cawil daahir salaad muddadii aan isbaranay sideetamaadkii bay ka soo bilaabanaysay sagaashameeyadiina waxaanu ka wada shaqaynaynay saxaafadii horteeda ee wargeysyadu ay ka mid ahaayeen wargeyskiis tawfiiq ayuu cawil samayn jiray sidoo kale wargeysyo kale oo qaran ay ka mid ahayd wax ku qori jiray cawil waxa uu ahaa shaqsi runtii dabeecaddiisu aada u fiican tahay dadaal badan karti leh oo hal abuurkiisu aada u fiican yahay waxa uu ahaa shaqsi runtii marka aada isbarataan qofka ay dhibaato ku dhacdo marka uu arko u gargaari jiray sidoo kalena lahaa in uu ku taageero qofkaas dhiirigelin cawl shaqsi wuxuu ahaa soomaaliyeed ma ahayn shaqsi qabiil ma ahayn shaqsi lagu tirin karo fikradahan dambe dib u dhaca keenaya ma lahayn waxa uu ahaa shaqsi aada u wanaagsan runtii ma cabiri karo dareenkaygu maanta cawl shaqsiga uu ahaa inaan cabiraa aada bay ugu dhib badan tahay aada baan uga xanuunsaday geeradiisii waxaan ku soo koobayaa
awil allah irham ilaahay una xaristo umada soomaaliyadna ilaahay ka siiyo samir iimaan shakhsi weyn oo mudnaan leh ayaa naga baxay qadii aanu nahay baxda saxafada aad baan uga xunnahay waxaan soo jeedin lahaa saxafiyiinta soomaaliya in ay ku daydaan moodalkii uu cawil lahaa in ay ku daydaan oo ay raacaan jidkiisii wadaniyadiisii iyo weliba sidii uu wax u soo bandhigi jiray waa mahadsan tahay maxamed shiil xasan qara ah wariye ah saxafi ah ka tirsan saaxiibadii cawil ayuu ahaa waxaa jira dad badan oo nala jooga oo iyaguna aqoon u lahaa cawil iyo saaxiibadii kale iyaguna geeriyooday ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaantood qabrigooda ha u nuuriyo hadda waxaan siinayaa xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta maxamed ibraahim mucallimo oo isaguna baada saxaafadda magacooda ku hadli doona بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رئيس الوزراء هو الصوماليا مسؤولين لبدا غول لبدا غول كسوتا وزير كان ورفافينتا داهر محمود جله مسؤولين تكله دولته اي دمان مسؤولين يو اهلده يا قرابده يا انت صاحب الله هيد ولالها دنت يونيفرسال تي في كترسنا دمانتي بسلام عليكم ورحمه الله وبركاته maanta waa maalin tacsi waa maalin aan murugada la qaybsanayno qoyskii iyo heladii iyo dadkii maaragtay ay ka gooriyoodeen marxuumiinta maaragtay gacanta ka xaq daran ay dishay ee geeriyooday runtii cawil anaga qof weyn oo nagu ahaa dadka soomaalida marka qof saqiira u dhinto iyo marka qof weyn u dhinto waa kalaas waxay yidhaahdaan qofkaas waa madax jibaal marka annaga cawil wuxuu ka mid ahaa dadkeenna waaweyn ee maanta dadka jooga warbaahinta ka shaqeeya dadka ugu magaca dheer ugu asluub badan ugu deganaansan cawil ma ahayn dadka isbadbedela markaas laga hadlaya raadi muqdisho ka shaqeynayo markuu wargeysyada ka shaqeynayo markuu universal ka shaqeynayo qof dad waxaa jira sanad gudihiis idaacada guurguuro meel kala tagtaga cawil ma ahayn sidaas wuxuu ahaa nin meeshu uu tago wax ku xasila wuxuu ahaa nin nabadoona dadko dhan waa yaqaanaan maanta wariye kasta soomaaliyeed maalintii iska dhaafdada wariye ah yaa maaragtay buuhoodle iyo kismaayo iyo meelo kala duwana soomaaliya ah nala soo xiriirayay taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya marka waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun wariyaasha soomaaliyeed laba dhib ay qabaan dhibna waxa waaye ummaddaas ay la qaybsadaan qaraxyada oo mar walbo maaragtay dhibka ku dhacay qayb ka yihiin marna waa tan ay walaasheen ka hadlayso iyagaa la bartilmaameysadaa mararka qaarkoodna waa kuwan meel walba event uu ka dhacayo iyagaa jooga oo soo cover gareeyo taagan marka sidaas darteed mar walba waxay noqdeen inay u nuglaadaan in meelshii wax ka dhacaanba inay wariye uu maaragtay ku dhinto xaaladuhu waa adag yihiin waqti adagaa lagu jiraa waxaa jira maaragtay haweenay caan ka ah shabeelada dhexe maynuun biyo la yiraahdaa waxay tiri colaad markay dhacdo maalin colaad markay la gaaro saddexda miina lagu moodaa mininkaaga mooskaaga iyo masaajidka waa mininkaaga waa gurigaaga mooskaagana waa beertaada iyo maaragtay iyo ama meheradaada iyo masaajidka maanta saddexdaa middood maaragtay cid meel lagu nabadgala ma jirto masaajidka waa lagugu dilayaa mininkaaga waa lagugu dilayaa meheradaadana waa lagugu dilayaa xaalad adagaan ku jirnaa sanadkan keliya wariyihii afraad ee naga geeriyooda laba ka mida xabadaa dishay mid ka mida gaalka ayaa maaragtay toorey lagu dilay hadda cawilaa noogu dambeeyey oo maaragtay sanadkan aan ku jirna kii afraada marka ilaahay waxaan ka rajaynayaa in xaaladan xaalad ka duwan ilaahay uu na siiyo in dalkeenna ilaahay uu wax ka bedelo dhammaan maaragtay ehelada iyo asxaabta oo dhanna u duceynaynaa waxaan leenahay ilaahay amri ay maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo waa mahadsan tahay macallimu aamiin ilaahay ha u naxariisto dhammaantood waxaan daawanaynaa documentary aad u yar bahdii saxaafadda iyo xigaaladiisii gaarka ahayd intaasaan uga baxaynaa hadalladoodii mas-uuliyiin iyo madax kaloo nala jooga ayaan hadalka siin doonaa maki xaaji banaadir oo ka mid a dadka halabuurada ah hal daqiiqo haddii aad ka badsatid waas qaban doonaan adig bismi illahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaalaheena allah u naxariisto waddankeenna allah u naxariisto
تتكينا الله أنحرستو انتي دمتي جنة الفردوس ربي هاكو أوال مريو رمان قوسكي قرابدي إيو شعبك سوماليا تميل والبوي جوغان مادام أي كوادة بحين رمان تينا سمر إيمان إلهي هنغا وضسيو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ما سنتهي مكان كتبت إجرال أويا هذا ما سنتهي وسوق وقت وقت جرنتي هذا وحنكو حجينا يا فاطمة علي نكرومة وحي كمتهاي هو بلد قارن كوابري فنانين تصوماليات أيضا وحرجينا يا إني هذا سوق وقت إن شاء الله كده وحنكو حجينا يا مسؤولية أنت كلا تدوان مدن شان الله فديا وعربنا يجنا إني بالكلمة دو ذكير أهدان مناسبة دعاء iyo xuska ah ee loo sameeyay walaalaheen ee ku geeriyooday qaraxii xaq darada ahaa qaraxii kala duwanaa ee shaka dhacay ee walaalkeen caawil uu kamid ahaa soo dhawow Fadumo Cali Nakruma waayid salaamay kulligiin wasiirada wasiirka ku xigeenka labada aqal dawladdo dhan iyo shicibka Soomaaliyeed iyo intii naxayse ka naxdayba Soomaalida dibaatada soo gaartay waxa leeyahay waa idin salaamay hadaan anoo ku hadlahay magacayga iyo magaca hoobalada waa bari waxaan aad iyo aad tiray iyo xanuun aan tacsi u diraya dhamaan Soomaaliyo dhan meel ay joogtaa maxaa jira geesigaas qoraaga aha geesigaas hal abuurka aha geesigaas aqoonyahanka aha geesigaas wadaniga aha iyo intii la jirtay ba horta Ilaahay ha u naxariisto marka waxay tahay sidii ay tiriba Maryan qoraaga ama dadkan wariyasha waxaan ku codsanayaa in kasto isku dadnaho isku baxnahay oo anigu inta saxaafada ah oo dhan iyo inta raadiyaha ee ka shaqeeyay TV-yasha iyo jornaalada iyo inta barnaamijka ciyaartaba inay isku yihiin hal dad haddana waxaan codsan lahaa sidii ay Maryan tiri maxay ahayd wiilasha qoraaga ah aad baa geeridu ugu badan tahay laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad sameysaan si dhexdhexaad ah adinkoo qolana u heelinayn qolana ka heelinayn si Soomaalinima oo naftiinna aad ku badbaadisaan Ilaahayna oo uga cabsataan waxaan leeyahay awil daahir salaad ilaahay ha u naxariisto waxaan isku ahayn waagii hore ta intii ay dawladdi burburin isku raadiyo Muqdisho baan ahayn isla ahayn anigu waxaan daadin jiray barnaamijkii ee maqashii midadaalaniya ee awke marka iyo Fadumo Qasin dadkii aan aniga saaxiibada ahaa oo Soomaaliga anaa ka haray baan u maleeyn laakiin waxaan ilaahay uga bariyaa inuu annagana naga samarsiiyo awlaadii uu ka tagay iyo eheladiisii iyo xaasaskiisiina ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo annagana ilaahay inuu naga siiyo cawil taariikhdiisa waxaa sheegi doonta taariikhdu ninna ma doonto ninna ma diido runtu geeridu iyadoo ay xaq tahay runtu iyada isqarta taariikhda cawil la qaril maye taariikhda sheegaysa marka waxaan leeyahay ilaahay uu naxariisto waana mahadsantiin هذه هذا ما سنتهي فدوما علينا كروما نمذا فنانين تقارن الصوماليات حتى وحنا كسور دوينا يا محمد حسن برو وحو أقسمه ويا هاي كواحدة وبري فنانين تقارن الصومالية بري تفضل إنا لله وإنا إليه راجعون أول دار صلاة والله قاعد لي oo Soomaalida gibigood way yaqaanaan wixii dibadda jiray wixii gudaha jooga anagu baahdeenno baahda saxaafadda kaliya kama tirsanayn baahda fanaaniinta Soomaaliyeed ayuu xubinka ahaa oo suugaanta Soomaaliyeed heesa badal oo wadaniyada ah ayuu tiriyay anagu ku luqeynay oo diinta aan wax u dhimeyn oo muslimiinta u dilay wada yaqaanaan
عريها أوها عرنت مؤلف لماذا معها سوغان تكريه برامج هذا ومؤلف كأوكاها وإكمدهين دود وذاقة أيا آد لوبو يغانا أول دار صلاة أول دار صلاة هذا الكيسة ما إذ لا ينكره إلا يا أول حريستو إلا يا أول حريستو إلا يا أول حريستو أما سنتهي محمد برو إن هذا وحان سؤال وين يا إن شيخ صومو وحكم ذي هاي علماء الصومالية وح ونقل جوجا وحكم ذي علماء بدنا هل كان كسوق غيب كشيء ما قعد عربنا إنه كه الله أدنى وإن شاء الله وصو كابو إنا لله وإنا إليه راجعون الحمد لله الواحد الأحد الماجد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان من لا يبقى إلى ملكه سبحان من لا يفنى إلى ملكه ولا يبقى إلى وجهه سبحان الواحد الأحد سبحان الله سبحان من قال شهدت نفسي لنفسي أن لا إله إلا أنا وحدي لا شريك لي وأن محمدا عبدي ورسولي فمن لم يرضى بقضائي ولم يصبر على بلائي ولم يشكر على نعمائي فليخرج من تحت سمائي وليطلب ربا سواي دمان مسؤولين تكلدون أهل كان فديدة أوغو ريو رئيس الوزراء إني هوري نور عدي مسؤولين تلبدا أقل وزير هذا حلبان هذا لما علماء الدين كأقوياهن كهوان ك بعد الصحافة دقيبه هذا كل دون أهل ك عنو تعزيدين إنه وحلينا هاي مركو الرئيسة إن لله وإنا إليه راجعون مرلا بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الله أن حريستو دتك الصوماليات ووالك إن عويل يساحب ديسا لواتن كلام دي بالشمال انت سبتي نوغد انتن قد حيدي كد مغالده مقدسو قال لها الهي مل دافايو الهي انتو سن ابورين سماوات ارلاد اونا ابورين بني ادنك اونا ابورين قف ولبا وحو دجيي الهي احكام قفكو مركو دلنا مركو ديمنا يا وخه او سمينا يا اعماش او سمينا يو qofka markuu calu shabinaad hooyadiisa uu ku jiro 20 120 habeen ayaa malag loo soo diraa waxa la amraa malagaas inuu qoro qofkaas inuu saciid yahay inuu shaqi yahay risqigiisa ejeshiisa iyo martayaho amalkiisa waxaan akhriyeynaa sawirad qoran ayaan akhriyeynaa waxaan ilaahay uga baryeynaa inuu shahaadadooda u aqbalo dimbigooda u dhaafo binaadku wuxuu soo maraa maraaxil kala duwan الشيخ بشير ايا ادو شرحي مرحله الكوباد وحوايي مرحله انا كهدا ان ليرادو ان عالم ذري مركي نبي الله ادم بن ادم كجيركيس الله كسو ساري او قف ايكو ارواح لا جليي ان عقلي ايكو جوابان او الله اوري الاستو بربكم قالوا بلا بركاس اي ودا دهن تاس وحاله وحاليراد بناء دنك أوصام راي لكن علمي هذا أن نجرنينين أو أنت نسكو نوغش يعني كأنك عن بر هذا لما ذو حوايي مركو روحه أو هوي ديسا على شهد أو قالوا أو بقول لبعضنا بين أو قارو ونفس لغو أبو هذا أنشيء يعني أنت أسلام رايو أنت على شهد هوي ديسو كده حنولها سو قنوليها وأكو استعجا وفديسا نما جرنينو مرحلة السد حلوة مركو أوصاب حه ساعد أوصاب حه أو أنكو أن لا ينعنو جو نورد شو أنو صبر بارا maya din akala waa nuqsaana rasuul maalku waa umriga hadii qofka oo umrigiisu aha 100 sano hadoo 100 habeen aha awa doo dhasho 99 hirtay ma soo kordhay ma soo waa nuqsaana din aas waa nuqsaana walidaa ilaa wuxuu leeyahay wal asri in al insana la fi khusr hadii din akasta aad u fiiriso wariyahay soo akstaag waqtiga soo gaabi u dhawaa waa dareemi karaa waa soo gaabinaya waxaan leenahay marka sida soo socoto alla una haristo awil ya inta la dhimatay shahada dowta allah wa qabalo dimbigora allah dhaafo waa dhaafiye hayaatadii oo adduunyada
وحتى حالات برزق وجراء حياة بعثي جاكو حكتا حشري بعثي يصغراتك يوم فريق في الجنة وفريق في سعيري إلهي كيلو فريق في الجنة فريق في الجنة أنا كشيخ سومان ما قع علماء الصوماليات قيبه ذا كلا دوان قالها جودة علماء يد علماء مجمع أنا جو كود وكيل إصدارين وحرو تعزينا يا عويل ظاهر صلاة إيد أصحابتي لدي متي وجوهرين بني آدمك مر لبعض مسلمين تا مر سدحا الصومالي دا مر أفراد وحقو شعبك أحبابتي أصحابتي يقينين بهذه الصحافة دا جار هان أهل ذي قرابة أكرين تي دولة الصومالي دا ورقنا أو هنا وجو تعزيه يا نفتي إذا أو أنا وأن صاحب هيني أو ورجيس كي توفيق مركو حقوري جري مقالات بنا وجو قرنة وأو تعزيه يا النفتي إذا وجو تعزيه يا أذنك وينك تعزيه يا وحن كل جينا عندنا هالمر عويل نبي وحور عليه الصلاة والسلام حديث كان ربنا تابتو قف كم حاله را مستريح ميا مس مستراح ما قف راح يستا مس قف لقى راح يستا قف إلى جنازة صومر تسوي حور نبي عليه الصلاة والسلام وجبت بتكلا صومر توحور وجبت وحال ما معنا وجبت يا رسول الله قف كان وف حور قفت لبض قف قف خير أكو شيكتين جنة أواب جبتين قف نشر أكو شيكتين جن قف نار واجبتي أنتم شهداء الله في الأرض والكل جينا وحنوجع الله أنت هذا الشيء شيخي وذات كيري صلاة أيان إسلام دكاني ما لين تبينك أودمنا سوا أودمنا أيه هبين كذي إنه على صلاة أنا نفتي وقوع غيني كل جينا أنا ودهنو وحي هاين دق أهل خيرة صوصاس ماهن أول يا سعد ديس الخير ما هاين إلهي خير وأرجهنا أذانا نجوج جنة هذا السي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عليكم السلام ورحمة الله وبركاته هذا حنو يري جواهر بارقب وقدومية هويك قبل كبنادر وعربين يدنا أي أد هذا الكوسو كوبتو نواكا قدبينا انت اي كي مانيسو شاتح قدومية ها سوشنسا isagana waxaan rabaa inuu is diyaariyo kelimada xigta isaga leh ee ka hor inta aan soo gabagabeynin ee waanan u gudbin masuuliyiinta dawladda waa ka xunahay inaan waqti dheer idan ka qaadanay waxaana arintaas ay u laabaneysa marka ay munaasabadu noo bilaabatay iyo dadka ay tahay inay halkan hadalada ka yiraahdaan oo aad iyaguna u fara badan marka raali ahaada mar kale iyo mar kale insha Allah jawaher laba daqiiqo insha Allah only two إنا لله وإنا إليه راجعون وحن ربا حنونك اللقي بسنايا أمد الصوماليات عويل إي إنتي لما الطيبة إلهيها أو نحرست وحيلتها ومالين قلبي يذين باقي كوان دونتا قفل بقو النول حنونك ميتكو ددمين دونا ودانية دي ويدمت عاول وحوها وداني وحوها سمفالي وحوها وهل وها عدوال بقو انت ماشا فرده قفوال بعاول وكردنت فاميلك وكردنت حاسك عرورت اهلك عالنك بلوغا يميل والبوان جوغ نبا وان دريمي دونا أساقية انت لميتك وان ربا لما انت انسامري إيمان صادقة إلهي إنو نغسيو عيدة ماذا يسحفيين تصوماليات أيان الدونك وجعلة أمنيك عدي داليشان الدونك ونبعة كوة نقرحيو أيان فضة ونبعة عويلوحو أها إن بضانو انت فرده إيا إن بضانو نداوانيسا ku ku soo noqon doono dardaarna afartankiisa kan aya noogu filan waxaan rabaa inaan idin la wadaago ma tilmaami karo awil wuxuu ahaa aad iyo aad shakhsi u ah abba Soomaaliyeed cid walba uu ahaa kuwa waliba baahiyaha gaarka qaba kuwa aan wax arkin kuwa aan wax maqlin kuwa duruufaysan cid walba wuxuu la ahaa daris marka aan daalo
waxaan ahaa mid aan wacdo wuu i raji gelin jiray wuxuu ahaa dhiirigeliye wuxuu ahaa nin wax dhisa wuxuu ahaa nin dowladnimada jecel wuxuu hiil u ahaa qaranka laakiin waxaan rabnaa inaan wada qaadanno dhammaanteen ma dhici doonto inaan dib u laabanno inaan u mahadceliyo bahda warbaahinta soomaaliyeed ee waxaa laga hadlay warbaahintii horey intuu la shaqaynayay waxaan rabaa inaan ammaano goobtan iyo magaaladan waxay ahayd boholo saxafadda soomaaliyeed ee wariyaasha inaan u mahadceliyo iftiinka maanta aan haysanno idinkaa u sababa oo aan dhaho jiilasha dhallinyarada ah cawil ha idiin noqdo tusaale waxaan rabaa ugu dambayn inaan baaq u diro cid kasta oo soomaali ah meel walba aan joogno dareenka na gaaray wuxuu noo barbaariyey bulshada soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan wuxuu ahaa samafale nabadoona wuxuu noo ahaa waxaan isku nahay dhammaanteen uu adduunka ugu jeclaa midnimada ummadda soomaaliyeed aan ka shaqayno midnimada aan la dagaalanno cidda inaan dib u noqonno noo doonayso waxaan rabaa si gaar ah inaan dalka aan ugu ducayno oo ah magaaladani inay maanta dareemayso cawil hadalkayga intaasaan uga bax waa maasan tahay jawaahir hadda waxaan u yeerayaa maxamed xuseen awliyo oo ay saaxiibo ahaayeen cawil kana mid ah dadka hal abuurka leh waxaan rabaa inuu aada u soo koobo dadku waxay ku xantaan inuu aada u hadal badan yahay fadlan waxaan rabaa inaad hal daqiiqo uga baxdo insha allah ama hal daqiiqo iyo bar waa maasan tahay liban asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh waa maalin madow waa maalin murugo leh waa maalin shacabka soomaaliyeed 22-ka diseembar quluubadooda ku tirmi doonta waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan taxsi tiiraanayale u dirayaa shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan khaasiyatan waxaan u dirayaa runtii walaalihii halkan ka degay waxba kama sokeeyo emotional baan ahay walaalayaal ma waxaan dhihi karnaa cawil ma u hambalyaynaa mise waa ka murugoonaa anugu waxaan dhihi lahaa aan u hambalyayno waxaan ugu hambalyaynaynaa ifka suuku ahaa baad ku ogeydeen maantay waxaad aragtiin inta u timid shalay nin walba intuu gayo ama goosto ayaa u timaada madalladiisii iyo shaqooyinkiisii intii aada ogeydeen ayaa u imaan jirtay maantay daafaha adduunyada waxaan la qarin karin baa jira soomaali meel kastay joogto shanta soomaaliya geerida cawil waa laga dareemay waxaan u hambalyaynayaa walaalihii soo abaabulay waxaan ugu hambalyaynayaa in uu ifka saaxiibba uga tagtay waxaan ugu hambalyaynayaa mulkiilaha universal t v injineer axmed saaxiibka qaaligaa saaxiibkeenna saaxiibada maanta hogaaminaya xildhibaan mustaf dhuxulow walaalkay cabdullaahi xirsi dhammaan hablaha iyo walaalaha iyo ehelka iyo shacabka soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan sagootintan iyo ducadan khayrkan iyo wanaaggan soo saaray marka hore noo sameeyey waxaan leeyahay hambalyo anigu waxaan aaminsanahay low aan adduunka lagu noolaanayna cawil inuu yahay mithaal aad iyo aada u fiican mithaalkaas waxaa ka mid ah waa muhiim jiddana maadaama aan imid masraxa inaan 23 ka sheego waxaanu nahay shuhadaaul ardi ilaah maalinta qiyaamaha iyo maantoo nool nahay waxaan marqaati ka nahay inuu ahaa shaqsi the voice of the voiceless-ka cod la awayaasha codkooda ah waxaan rabaa 3 dhacdo kaliya inaan soo qaato maalintii ugu dambaysay oo adduunka the world adduunka waxa weeye maalinta aragtida ee aan jaziira hotel ku dhigaynay walaalaha indhahala intuu meel ila tegu wuxuu yidhi dhegayso gabdhahan iyo wiilashan saan talented u ah ilaah baan kugu dhaarshay aragtidooda inay ku mustaqbal seegaan maxaqba oo maxaan samayn lahayn baan yidhi wuxuu yidhi waryow doqon baa tahay haddii gabar walba wiil inta loo guuriyo ilaa 6 sano 5 sano biilka laga bixiyo kabacdina uu odagu inta iska dulqaatay hadhowdii cunugeeda uu hago reerkiina uu saa ku dhigmo wiilka indhahala sidoo kale asagana gabar indhala loo guuriyo ay u samirto biilkoodana aan isku qorno miyaynan ahayn wax mustaqbal loogu dhigo subxaana allah wuxuu ahaa thinker wuxuu ahaa mufakir wuxuu ahaa nin qalbi waasac leh wuxuu ahaa saaxiibada qof kasta oo soomaali ah
dhacdadaas la yaabay ahayd wadaninimadiisa iyo qiiradiisa maalintii igu dambeysay oo aan isagu saaragno maalintii mudaharaadka halkan lagu qabtay ahayd asaga ii yaray xarunta Universal TV baan aniga iyo injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xirsu kulmiye iyo Cawil aan ku wada qadeynay waxaanu dhageysanay Xasaan oo Nairobi ku nool Xasaan wuxuu ka hadlayay maamul goboleedada warrinkan la ii raajiyo yiri waxaas waxna mideeyaa jiree marba hadduuba saan aaminsan yahay Xasaan la ii raajiyo waxa kalaan rabaa 2014kii Cawil Daayir Allah uu naxariistay Cabdi Shiraac ayaa shacal oo halkaa fadhiya Cabdullaahi Xirsu kulmiye 18 jir wiil ah ayaan school police ku ayaan ku soo aasay Cawil wadanka waa ka maqnaa Cabdullaahi Cawil Daahir oo jooga markaas waxa jeebkayga ku jirtay $60 Cabdullaahi Cawil Daahir oo ordaya ii yimid adeer awliyo adiga soo ma aha aaba ila soo hadlay London igala soo hadlay lacag aan la koobi karin oo markaa qofku markuu dulmana yahay oo uu xishoodo aniga awowgayna asagoo biyo la'aan ah oo geel raadinaya intuu oon ku qabsaday oo waddadii dhexdeeda dhaamankii marayay markay dhaafaan buushanleysanayay markii ugu dambeysay mid adeer yahay u yimid waa too late bay ahayd dehydration buu u dhintay asagoo ka xishoonaya inuu wax tuugsado abtigay hooyaday la dhashay asagoo geel raadinaya intuu yimid buu yiri Islaam ba BIC sadaqa Allah oo buu yiri ilaa qaraaday daba joog laydaga tagbi anoo ceeb igu tahay inaan wax weydiisto oo qalbiga xadiista rasuulka lagu sheegay qofka noocaas qofkii taakuleeya Cabdullaahi Cawil Daahir baa lacag aan la koobi karin ii keenay farxadda Ilaahay baa ogaa ma ooyin maalintaas laakiin maanta waan ooyay wiilkayga dheeftiisa lama ogeyn Cawil laakiin waxaan ku ogaa aabe dareen leh Cawil ninka la yiraahdo Cabdi Shiraac ayaa jecel iyo Cabdullaahi Xirsu kulmiye iyo Mustafa jooga saddexdoodaba waa aaminsan waayo saaxiibaday markii wiilkayga dhintay waxay igu wallaahi ah in aanan u ooyin waay 411 ku dhameeyay asagoo kutubtii raacanaya ayaan school police ku dhameeyay London Royal Hospital buu ku dhishay hadduu asagoo tattoo qaba oo drug dealer uu wado toorayga galiyo dhinta dhibay ugu ahaan lahayd Cawil wuxuu ahaa nin maxbuuba waxaanu rabaa intaan aan u sheegayaa laba sifood midda ugu horeysa Ilaahay inuu ku janneeyo oo aad Ilaahay aan nahnuna shahadaal ardi baanahay Ilaahay inuu ku janneeyo sadaqadiisa u sireysan jiray masaakiintu waheen jiray Ilaahay oo marqaati baan ka nahay midda labaadna waxaan rabnaa shacabka in dhalinyaradan Soomaaliyeed ee maanta future-ki Britain inay ogaadaan walaalayaal waxaan leeyahay Cawil Allah uu naxariisto kitaabkiisa samaamadigta Allah ka siiyo cadaabta yaani anagoo muslim ah waligeen Nabi Maxamed wax arkay miyaa ku jira waa maya diintu waxay nagu soo gaartay risaalo 1445 sano ka badii diintii samaawiga ahayd oo Nabi Maxamed Cali (saw) Ilaahay ku soo dejiyay ayaa noo ballan qaaday Cawil inuu ahlu janno yahay sida uu ku dhintay ayaa noo tusinaysa laakiin tan waxay nagu tabcaysaa faa'iidada ay leedahay waxay tahay ku weydilay inay ogaadaan in aanan is dhiibayn waxa kale oo ay tahay faa'iidada kale hadii kaliye naga dhinto waa in aathaarna ay ka hartaa walaaluhuna shucuurtooda u muujiyaan isagana loo duceeyaa annaguna aan ku dayana waxaan u hambalyeynayaa qabanqaabiyaasha waxaan leeyahay ilaahay fajizaakumullahu khayr walaalaha maanta ceebteeda asturay waxay ii muuqda dad badan oo ay ahayd inaan xusto oo golaha wasiirada wasiirkayga amniga iyo wasiirkii warfaafinta saaxiibkay walaalkay Daahir Maxamuud Geelle Faarax Macallin oo gudoomiye hore oo ku jira baarlamaanka wax weeye ahna iconka Soomaalidu ay ku dayato ninka la yiraahdo Cabdi Shire Cabdullaahi Xirsi saaxiibada dhamaan waayeelo halkaas markii aan xamar imid 2012kii 2012kii soo dhaweeyay saaxiibadii Cawil waa joogan ku farxa hambalyo waxaanu leenahay kuwii Cawil naga dilee carabay dhiiggiis qube cadaabtii dunida ciqaabkii dunida iyo cadaabtii Alla idin geli walle cadawaatihiin ilaahay ha u naxariisto ilaahay Soomaaliya tan ha ku mideeyo dhacdadan waa dhacdadii 14kii October oo kale waa tii Soomaaliya ay ku midowday Soomaalida wali qalbiyadoodu waa nool yihiin dardaarankii Cawil waa shaqeeyay Soomaalidu waa walaalo meel aan maanta laga ooyeyn Gaarisa iyo Wajeer iyo Jigjigiya Hargeysa iyo Soomaaliya London adduunka waxa weeye arbacadeeda kale London 10,000 oo qofba tacsida iyo tiiraanyada Cawil isku soo baxaysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalayaal wa calaykum salaam ambassador awliyo wa
kufogaaday wax fiican oo waliba sheegay aad u maansan yahay laakiin een waqtiga aad noo haya marka hadda waxaan ku soo dhaweynayaa een ka hor inta aanan siinin Faarax Macalin oo ah siyaasi Soomaaliyeed halkan nala jooga Abdinoor Maxamed Axmed een oo ah een hagaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Abdinoor hadii uu dhow yahay okay welcome so do السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن رباه القان إنان تعسيتي رايل وقدره قويسك حاسسك يا عرورتو كتغي ولا القان عويل داهر صلاة يا رمان أمد الصوماليات يا خلقك ما انتهى القان السيقو يمد ماها وحن كمرو قيسنها قيرد عويل قيرد هو حق قفو البون نقمدنا مالنا الآسي دونا مالنا الجنازل لقوتو كان دونا لكن waxa halkaan isugu kaaya kan waxay tahay sida waxshinimada leh ee bahalnimada leh ee loo dilay walaalkeen taasaan wada gubeysa awl meesha uu ku dhintay runtii meel ka fog maana joogin hadana markaan maqlay akhbaartiisa runtii fadhiga xitaa waxa kasoo kici waayay waxay ugu qaadatay dhowr saacadood inaan ka soo baxo qolkayga oon rumaysto in walaalkeen awl geeriyooday awl Allah uu naxariisto waxaan sidoo kale runtii tiiraayada halkan maanta taala runtii aniga ii dheer in fikirkii awil dilay iyo dadkii la midka ahaa inuu wali jiro in fikirkaas dhowr iyo toban sano ka hor 4 nin ee soo aasaastay ee waxaan ummad u horseeday labada kamid ah gantaala lagu dilay mid kamidana ayaga iska gowracay 3 kamid ah qabri ku jirta maantana qof walba Soomaaliyeed wuxuu ka cabsanaayaa fikirkaas inkastoo aan u nimid inaan walaalkeen awil barodiiqisii geeridiisa isugu nimid haddana runtii dadkii halkan soo istaagay intooda badan kama aysan hadlin waxa walaalkeen dilay inuu berri anagana dili karo in kulligan aan dil ku wada xukumannahay in qof walba oo Soomaaliyeed haddii wixii awil iyo dadkii la midka ahaa ay ku dhinteen aan loo istaagin sidii lagu baabi'in lahaa oo loola dagaalami lahaa oo shacab iyo dowlad hooyo iyo aabe dhalinyaro iyo waayeel intaba aan u istaagin inuu yahay wax nagu soo maqan waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka rajaynayaa inuu walaalkeen u naxariisto iyo dadkii kale la midka ahaa awil isaga sheekadiisa soo bandhigay isaga Soomaaliya u heeliyay isaga 18 sano u dambeeyay dowlad dhisida iyo taabagelinta dowladnimada Soomaaliya ka shaqeynayay laakiin waxaa jira kumanaan qof oo sida awil oo kale qiimo badnaa oo dadka naga dilan oo u baahanahay inaan u istaagno inuu saqof kale naga dhiman inaan fikirkaas qof kale uusan naga dilin inaan sidii xoolahii meel isugu imaanno maalin walba ku ooyin ee aan noqono dad ka falceliya dhibaatooyinka ku dhacay waxaan idin ku soo gabagabeynayaa dardaarankii walaalkeen awil uu nooga tagay oo runtii ahaa dhaxal ummada Soomaaliyeed uu uga tagay qof walba haduu ku amal falo Soomaaliya aan aaminsanahay inay cagaheeda ku istaagayso waxaan u baahanahay inaan ku celcelino walaalkeen awil wuxuu yiri qof kasta oo Soomaali ah oo neefsanaya Soomaaliya ayaa u baahan maxaa yeelay waa sakaraad waxay u baahan tahay daryeel waxay u baahan tahay marxaladda maanta ay ku jirto in laga kiciyo marka hadii ay dadka Soomaaliyeed aysan isku duubnaanin wax horumar lama gaari karo lama gaarayo 10 qofood ama 7 qofood oo Soomaali ah oo talada loo dhiibay kaligood waxba ma qaban karaan taas inaan yaqiinsano dardaarankii walaalkeen uu noo noqday shidaal tacsidiisa kadibna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay u istaagaan inaanan mar dambe qof Soomaaliyeed silac nooga dhiman inaan mar dambe qof Soomaaliyeed si waxshinimo aan looga dilin inaan qof dambe oo Soomaaliyeed meedkiisa cadda meel aan ka soo qaadin mar kalena walaalaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid runtii anigu aad u qiiraysan anigu aad uga xun anigu aad uga murugaysan waa idin la qaybsanayaa waxa kale oo jira awil xaasas iyo caruur uu ka tagay maanta aan nooga baahnay nolol laakiin nooga baahan inaan quluubtooda ka warheyno inaan salaanta u badino sida aan saaxiib awil u la ahayn oo halkan isugu nimid ayaa waajib inooga saaran yahay inaan xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadkii uu ka tagay uga warqabno u salaano waana mahadsantii salaam aleekum wa raxmatullaahi wa barakaatuh
وعليكم السلام عبد النور محمد أحمد هذا أنا يرو فرح معلن أو سياسي سيو سوونا بال كلمة غيرة هذا أرينتن ويلكم فرح إنا لله وإنا إليه راجعون إله ون حرست ولا الكين إيوه dadk naga geeriyooday oo waxshinimadan meesha naga geeriyooday walaalayaalow aan qaran kalaankii imaaday laakiin unsur Soomaali baan ahay adduunki waan ka harnay anaga baa sababinnay had intee walaalkeen oo ahliyay oo fara ku tirista inta Soomaali ugu qiimo badan adduunka oo dhan uu kamid yahay muxuu ku dhintay muxuu galabsaday oo maraakii heen inuu tolki wax u qabto yiraahdo Soomaali ba sidan ha lood ama waxaan keen muxuu galabsaday tan haynoo noqoto mid ay ku soo afjar meelahay horta nafteena wax qiimo ay leedahay mala anay lixdan iyo dhowr baan jira nur cadel abwaan oday ninkastoo dhan booday weeyaan annaga haday doonaan hanna dilaan laakin maxaa dhax looga dhimanaya kuwan yar yar ka wanaag ka tageen walaalayaalow maxay ku dhinteen muxuu ku dhintay maxay kumaan kun oo Soomaali ku dhimatay oo lagu laayay ninka doonayay inuu la dagaalamo dad diin kale ah boqolkiiba boqol Soomaali waa wada muslimiin dadka diinta kale ahna wax ku saamaxayo in la iska laayo ma jirto diinta Ilaahay inoo keenay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maxamed la nagu soo dhiibay waxay qabtay way nogsoonna anagoo dhanbu ana intaasan kaga baxayaa walaalkay qaali buu ahaa sida keli oon ixsaan ugu samayn karna waxa weeyaan wuxuu aaminsanaa aan dhabka dhigno dhabka dhigno sacrifice buu sameeyey wuxuu u dhintay Soomaali buu u dhintay Soomaaliya inay qiimo yeelato adduunka ay ka mid noqoto meel kasta qaxooti baa lagu yahay Soomaali gabdhahoodii iyo maxay ahayd wiilashoodii iyo wax kastoo nabiga dumarka anaga oo wax badda ku dhamaanhayo wax meelo kasta qaxooti ku ah wax jeelal immigration adduunka ka lagu haysto ee wax maxay ahayd qarankii silac ku ah ilaahayna nagu ma qabanna anagaas ku qabanna waxaan idiin sheegay waa mid horta foundation hal la hagaajiyay jaamacadaha jiray ninkan magaciisa waxaan rabnaa inuu noqdo mid lagu soo hirto 200 sano hadda ka dambe oo yiraahdo halyeygii hebel lahaa oo lagu qoro universities ka top universities ka school of journalism ka yiraahdo school of Awil Dahir Salat sifa ay ugu hirtaan jiilalka dambe gadaalkii iman doona anaga taariikhda mana qorno mana xusno halyeygana markuu dhinta ugu dambeynaya Soomaaliya ka soconaysa waxyaabaha dibka nagu hayaan waxyaabahaas ka mid ah hadii taariikhda aanan la xuseynin oo intii la fiiriyo you cannot confront this future if you don't know where you came from you can go anywhere when you don't know where you came from meesha laga yimaado waa in la ogaado marka halyeygana ay too aan xusno ilaahay asaga jannaan uga baryeena waa suu sheekha sheegayna wayna u waajibtay janna maxaa dhe wanaag waxaan keen muusan samayn nin Soomaali oo dhanba ay u midaysan tahay Soomaali oo dhanba isku si ay tahay cunsurka qaranka Soomaalinimo unbuu ka dagaalamay wax ka hoosana weli ku muusan daarin marka waxaan leenahay ilaahay jannada ha ka waraabiyo annagana aan dadaalno sidii ay mar dambe u dhicintan oo kale sidii mujrimiintii la iskaga soo qaban lahaa waa mujrim mujrimna waxa weeyaan waa in la iska qabtaa meel la iska qabtaa diinteena ayna fartay jihaadka islaamka lama farin jihaadka inay ummad intay la dagaalamaan kala ay waxa weeyaan markii sharkooda laga nabadgeli waayo diintaada iyo xurriyadaadana lagu diido inaad ku noolaato waa inaad iska celisaa waxa ka hortaagan tii ay ku waajibaysay jihaad bay tan hadda ay tahay
وحنا ومرتزقين لقوا أذيعن هيو part of the global geopolitics or intelligence services or that كله كوش قيسن هيان أرنما كوا وين وحنا يرير أسوأ ماله أركيان ماشي كوجرته إن ليس كجارة لب هني هاي إن ما عرفت جو أنا أذكى صباحان نكست بهدلان بقول هدلان مضحي لكن يا جانا مال هاللوجو هو بصدق أنت ريتوا صاحي المتوا صاف جرمتوا وبالله توفيق أدد ما سنتين أدي أدد ما سنت هاي إن فرح محلين هذا وحان سينا يا حلبان عبد الشراء يرجع صدوا إن صناكوب إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون. أولاً وحن تعسير تيران اللي ودري يا دمان مدى الصومالية الملك استيجوكتو إيو حالتك استيكو سوغتا قارهان وحن لو ذاقا هيا تعسير تيرانين اللهايد ولاليه الصومالية لبي اللي باتنكي بيشانا وكوشيرنو لقول لها هي تياتر كأكتيسة عاول داهر وكمدها عول داهر لبضة دقيقة اللي سيئي وقام أحالي كرو رقي يقبضيه يقهر يي أي أيام بضان كييري تسالة ير أيان يدين شيئي سيدا قلبيغا شعبكا سوماليات ملكستاي دنوده كجوغان غيري دا عول لأيو ساميسي أنيقو ديبادان شقوغو مغنا تعسيدا أي عبد الله هرسي ولكن حلبان مصطفى منا جيردا نحدين تاني يقولي بنوصل شيء جاي هذا ما أنت هنا داعي سال لا يشيء جاي إيربور كي ديارة ديانو هذا كون نمت أي واحد كوكولنا يا مدن فرح معلن أو هذا وذا قرنا إنسان واحد كشيء كي سن عول وحوها موسى نوجين مركا إن ما أنت تعسيدنا يجرتو وأوش هاي وحيري ماشي عول أرنتي سلوك هذا وين هذا مركي وقبي بورصدي أنت بتوس بويمد مركا وحاتا ودليلة شعيل كي عول وح اللوق قبي عول وح بدل بانسلا سو مرنانيك وحويها مرايدة عن سكوت أوضو أو مركان وحول بنلوشة أنك الله إنه وحنا مدوني اللي قرحة عول دلي أنه قيل دانت منها أنه بلوني قيل دانت يدو دودا قوي تيفي كان يونيفرسال متانية هايين عول وحنا حسوس ده مركان لندن جوجننا ويسار كتيرنا بين والبامة تلفون بانسكو مغلي كتيرنا هادون حمر وده جوجننا oo isagu uu na keenay aniga iyo awliya 2012kii uu leeyahay tabliiqan wadaniga ay aad wadaan ummadii gaaray armay haboontahay gudaha inaad keentaan aniga dhowr iyo adiga 28 sano dalka maqnaa ayuu igu qanciyay waan nagii soo dagnay 2012kii isagay ay awooda rabi iyo tabliiqinta uu na tabliiqiyan ku joognay awl marka intuu halkan joogay habeen walba wasaarka jirnaa ama telefoon baan ku wada hadli jirnay xaaladda dalkaanu ka hadli jirnay gargaarka ummada loo fidinayaan ka hadli jirnay mararka qaar baa wuxuu leeyahay markuu xanuun dareemo abdi shiro qof baa dhimanaya ama qarax baa dhacaya oo minna dad baa ku leenaya markaas uu leeyahay maxay ahayd erayadii suugaantii ayada ahayd oo joog la tiriyo ahayd miina qarxayso mana laha ogeysiis iy maray dhacayse meedkan la sii wado maalin waliba joogta waa masiibo qaran oo maankeenu diido meel ay u jeediyo meel ay ka jeedaba marna la garanay horti ama masuulka inta markaan u sheego ayuu leeyahay hawlka hawlba qabsanaya awl marka intii qof walba halkan soo istaagay uu aha samafal uu aha barnaamijka uliyo uu sheegay oo samafalka amoolayaasha barnaamij wuxuu noo sameeyay anagoo dhowr iyo toban naadi Samakab UK oo ah inaannu ugu gargaarno dadka taagta darno tabarta daran marka waad arkaysaan waqti ma jiro waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan u mahadceliyo dadkii
سواجسمي أولى تدوادي عشوا عول شدورك عشوا عول يرجل لم تكاهي لنتين وذي جدك سواق مقابية هرمود كوي يا حلوان مصطفى دحلو يا عبد الله حرسي كل مية ما هاد قارايا منها وشيء ذنها يا وحان وقاعدي إن ما ننتان استرادها أفر سوور بانو ذا قلناك يا عول يا مصطفى يا عول iyo safiir awliyo hotel jazeera horteeda waxay ahayd saddex weekor awl marka ma jecleyn miidiyaha isagoo miidiyaha haduu san xaalad u soo fariisaneen muqaalada ma jecelbka isagoo la naga daaya ayaa sawirka ku dhacay markii geeridiisan maqlaano soo share gareynay markaas aanare maalin ba nin ba baxaya ilaahay macnaha maalmaha noo kala dheereeyo wa mahadsantiin dhamaan madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta culimaadinka iyo ragga halkan gabdhaha soo abaabulay aad baad u mahadsantiin walaalkeena awl samir yimaan allah naga siiyo arurtaana deerka u nahay haasaskiisa sama gaar ahaan si gaar ah ugu taasiyeenina wa billahi tawfiq wa ma santahay xildhibaan golaha shacabka ee abdishir ayuu aha yarjaal hadda waxa soo dhaweynaya xildhibaan zamzam tahir زمزم أو كترسن قلها أقل كسرة بعلمن كفدرال كصوماليا سودو زمزم شكرا بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ماشان مانتو حان أسغوني مدولالهيني وعبل داهر صلاتو كمدها يقباب أي قريحنا أو تعسينو ونقود دعينو هذا الكلام مفرنو عبل حوكة تقي صومالي وين بعد صحافتنا وحن كعد سنينا إن أنت إسكت كان ورضا إليه إني أي سميان ضد اللي يرى الله تو برو أو معرك تاي برنامج كي برنامج شذي عبل دار سلط أو ودي جري أو وحترك هاي أو معرك تاي أمد سومالي إن أي أباهن تاي إن مشودي لقسي وده أو أنا لقتين إن قف كستوي دمنا إسا أنا قاعد أسويه دمنا هبين كي أصلها دلني maalintii oo dhimanayaan balansaneen waxaan ku balansaneen hool qof ma aragtay Soomaaliyeed aan u qabaneeno naga dhexeys qof Soomaaliyeed oo ahay sidoo kale waxa idin sheegay qof reerkiisa iyo ehelka uu kamid yahayna ku wanaagsan oo wax gal ku ah oo aad qaali noogu ah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah u naxariisto dhamaan cid kulli meesh ku dhintay oo dhan ee kamid ahaayeen staffki 8 wiil ahaayo la socday gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir Tuulax ayadan ma aragtay waa u tacsiyeenayna dhamaan umada Soomaaliyeed iyo intii meesha ku dhimatay oo dhan Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo wadankana Ilaahay nabad ha nooga dhigo masanid hadda waxaan u yeerayaa sidaas lamida xilbanaan ka tirsan golaha shacabka Anab Hassan Ilmi xilbanaan Anab soo dhawaatay iyaduna إنا لله وإنا إليه راجعون لما أنتين إلى هاي السمرية إبان هاي نقصية ولكن إنتي الله دمتين إلى هاي سبحانه وتعالى جنادة فردوسه كورابيو تاريخ دعوال قف كستاء وصومالية سامين بيكولي أضحي وحانو ملاينا يا قف قلن عوال برتاي إن مركي قريدي صلوشي إنديه سائل مكاتمي ومرحبا إيا جعايل إلهي وسيي هبو إيا شرف إيا كرامة وفكا وكوشوغي آخرنا آن كربنا إلهي آن كبرينو إنو مرتلة جعليه كدغو والنبي سيكو بشر عليه الصلاة والسلام إساقيا إنت الله دي مطيبا عويل وحوها وحان كمدا هاي داتكي صوماليات تاريخ دي مدوبيت تاريخ دي أتكيد تاريخ دي أتكيد دلكي أنو مري ومدي أنو كالعربتي وحينو هدلا iyo wixii noo adeega baan weynay dadkii oo soo saaray baan kamid ah hablihii Soomaaliyeed ee dalka gudisa ka shaqeynayaan kamid ah awil habeenkii ugu horeeyay codkiisa maqlo waxay ahayd 2010kii xilligii loodan jiray in dalku ku meel gaarka ha laga saaro oo loodan jiray dalka gudisa doorasho kama dhici karto
anigoo markaa hoggaaminaya ururka haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir 17kiisa degmo saxaafadda fanaaniinta cid walba aan markaa hoggaan u ahaa ururada bulshada reedka wixii hadla shaqsigii ugu geesisanaayay markaa hadli jirayaan ahaa waxay igu dhacday dhirbaaxadan ku dhacday qoyska cawil iyo familka soomaaliyeed taasaa igu kaliftay inaanan hakan jirin saacad kasta oo codkayga aan ugu hiilin jiray shacabka soomaaliyeed una sheegi jiray inaynu ka kacno meesh oo dhiidhino habeenkii aan la yidhi dalka waa laga waxaa lagu qabanayaa shirka ama Jabuuti ama Kenya loo celinayaa madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Axmed baa fadhi joogay waxaan abaabulay dhalinyaro badan oo saxaafadda leh fanaaniinta leh haweenkii qaranka gobolkii gobolka dhalinyaradii gobolka inaannu sameynay kulan weyn oo kan oo kale ah qof kasta wuxuu hayay uu dhigay oo anaga shirkayaga maal gelinayna waxaan ka ururinay hablaha Soomaaliyeed dahab aad u fara badan iyo lacag aad u fara badan waxaanu dalka iyo shirka wuxuu ka dhacayaa dalka gudihiisa dibad loo qaadi maayo anaga diidnay shacabkii baan nahay halka waxaa ka dhalatay in dalkeenu ku meel gaarka kaga baxo awil wuxuu ahaa iga soo xiriiray London markuu codkayaga dhageystay ayuu London igala soo hadlay waan dahabkii dhignay oo aan shaqo badan qabanay wuxuu isu keenay London gudaheeda ummad intay leegtay aan ka yaabay oo wada qurba jooga oo qof waliba dalka gudihiisa ka baqayay khadkan galay khadku ii geliyay waxaan u sheegay dalku sida ay yahay iyo in loo baahan yahay maanta kan innaga iska leh cidan innaga ahayna inay waxba ka qaban karin maalintaas ayay shaqadii aan la bilaabay ilaa hadda waa cawil waxaan nahay dadka soomaalinimada iyo midnimada isku doortay ilaahay subxaanahu wa tacaal baa inaga jeclaaday sida uu awliyo sheegay ma dhimane wuu dhuntay wuxuu inooga tegay qoys ballaadhan wuxuu inooga tegay dhaxal wuxuu inaga tegay dowlad dhisan oo maanta hanan karta agoontiisa iyo waalidkiisa iyo shacabka inta uu adeeg jiray hanan karta inooga tegay waxaan u baahannahay inaan iscaloolodkayno waxaan u baahannahay inaynu mar kasta sameyno hay-adda foundationka cawil foundation oo lagu ilaaliyo ay ugu horeeyaan intii isaga la dhimatay awlaaddii ay ka tageen gabadh baa ku jirtay 18 qof oo adeegta oo shaah ku karisa talada xaawataa dadkaas 4 qof baa meesha kaga dhintay 3 oo ninkeedii oo askari ku jiray walaasheed qarxi ka horeeyay ku geeriyood waad arkayseen media waa ka aragteen ummadaas gargaar inooga baahan dhammaanteen aan caloosha adkaysano ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku aqoonsano halkaas aynu wada soconaan laakiin karaamada iyo cisiga iyo sharafta iyo jacaylka iyo wadaninimada uu ka tagay cawl dhalinyarada miidhiyaha haysay taasaan idinka baahanno dalku waa wada danqanaya waa sidaa uu sheegay cawl waa madluun qof kasta oo soomaaliya u baahan saxaafadda waxaan ka codsanaynaa dalkaan idinka dhisi kara idinkaana dumin kara cadowgiina dumiyey 30 sano ilaa hadda waa inala nool yahay inagama foga wuuna arkayaa talaabo kastoo qaadna wuu og yahay laakiin waxaa laynaga rabaa inaan la nimaadno ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku samirno masiibooyinka inoo yimaada dadka qaaliga dalka ku ah ummaday ka tageenna inaan la ilaawin oo la dayicin waxaan leenahay inaa lillaahu wa inaa ilaahi raajicuun dhammaanteen aan iscafino cawilna intii la soo shaqaysayay intii baratayba una ducee ana afhana lacafiyo waa bini aadan waa laga yaabaa in wax iska dhacdhacaan inkastoo aan ogaysan khalad iyo ceeb midna lahayn haddana dhammaan aan soo cafino ummadeenna soomaaliyeed dhiigna aynu yeelano waxaa waynana nool yihiin inagaba fogee aan sidii aan uga hawlgeli lahayn aan ka shaqeyno walaalayaal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu aad iyo aad u mahadsan tahay hadda waxaa soo dhaweynaya senator maxamed amiin oo ka tirsan isaguna golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya tiro aad u yar oo dad aanu hartay waan gabagabeysanaynaa insha allah wax yar kadib bismillaahir rahmaanir rahiim wabashir as-saabireen alladheena idaa asaabatum musiiba qaaluu innaa lillaah wa innaa ilayhi raaji'uun ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim rahma wa ulaa'ikum al-muhtadun in akhyaarta marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aniga aan manaasibtooda iyo kala qaadaynin ugu horeeyay wasaarihii hore iyo
dhalinyarada yaryar inoo adeegaysa dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaatu wasalaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa munaasabadan hadal badan uma baahna. Waxaan u joognaa waa inaan u tacsiino walaalkeen Cawl Daahir Salaad iyo saaxiibadiisii ku geeriyooday qaraxii arxandarada ahaa ilaa 22-ka December. Taariikhdiisa iyo wixii uu soo qabtay si weyn ayaa looga dhegarsan yahay. Waxaan ka mid ahaa dadka sida qaaska asxaabta ay u ahaayeen Cawl oo habeenkii ugu dambeysay i soo wacay 11-kii oo duhurkii aan ku ballanay hotel Durban inaan ku wada kulanno. Habeenadii inta badan isaga iyo saaxiibkiis Mustafa Dhuxul oo dhowr jeer isoo waceen. Maadaama aan weegi ugu dambaa iyo maalmihii ugu dambeeyay aan magaalada ka maqnaa, runtii nin cilaaqaad badan ayuu ahaa oo awooday inuu manage gareeyo dad fara badan ee Soomaaliyeed. Aragtida siyaasiga iyo tan kale ay kala qabaan iyo deegaanada ay kala degan yihiin aan waxaasi dhan aan xuduud lahayn waa Soomaalinimadiisa. Runtii si weyn ayaa looga hadlay. Wanaagaas aan uga wada sheekayseen ayaan u rajaynaynaa. Wajabadaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinnadii firdowsa ah ka waraabiyo ahalkii, asxaabtii, iqraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii uu ku weynaa. Wuxuu ahaa shaqsi qaran, ayagana sabri iimaan Allah ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidnayo, dalkaana degganaasho iyo nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u keeno. Garaan magaaladan runtii dhibaato fara badan ayaa ka taagan. Maalin walbaba dad sidaas ugu weyn bulshada ayaan u duugnaa. Waxaan markaa rajaynaynaa in uun cashar fara badan laga barto arrintaas. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sabar iimaan handalaha naga wada siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannadii firdowsa ha ka waarabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Senator Maxamed Amiin, hadda waxaan siin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laakiin waxaan ka hormarinayaa Muxidiin Shaatax oo ah gudoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin ururada kala duwan ee bulshada rayidka ah. Shaatax, falyatafadal mashkuuran. Dhowaan ayaa xafiiska loo doortay Muxidiin Shaatax. Ururka waxaa loo yaqaanaa Soshenza. Soo dhowow Muxidiin. Muxidiin ishayd uma qabato. Marka waxaan u gudbaynaa Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Shirwac oo isaguna horay gudoomiye uga soo noqday Soshenza. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa madasha nagula sugan inta aanan wasiirada iyaguna meeshana la fadhiya siinin. Isagan kusoo dhaweynayaa. Soo dhowo ra-iisul wasaare. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله إنا إليه راجعون. أدي أذان والسلام يا ضمان أصحابتا قيمة بضانو إسقوط مدي مناسبة دان لو غبر الرديق هايو أو لو غو معركتي runtii loogu tacsiinayo, looguna ilaah baryaayo in jannadii Ilaahay ka waraabiyo walaalkeenna Cawl Daahir Salaad iyo intii la geeriyootay maalintaas muxuu ahaa dhibaatadu dhacday. Waxaa jirto runtii wax Ilaahay xugmay waaye, wax Ilaahay amray waaye, saas in loo fahmo oo inay saas u dhacdo wax laga qaba karo inaysan jirin in lagu la ogaado waaye. Soomaalidu waxay tiraa shalay waa xaaraan. Runtii marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay
وإن لو هذا أمر إلهي أو يمد لكن كل عيك عن بناء آدن أي كدن بيسوعي وحا أن نجا إنان أغان اللوبة هي هي بالمرخور أمد صوماليات ومسلمة عن هي وكل للربا نيد وناك إسجعيل إسقدرين إنه كده حيث ونجا شكا إيجا جراء أنت عسو إنه يجرطو أي سيدا سوى كده حيث مرخ وحان ديه لها ونسو جيدي لهاي أن كل نغنو قلبي جينا أن كل نغنو مسكح دينا أن رادينو إن أمدى صوماليات أي سكون يدفرناتو إسجعلاتو إسن حريستو إسقدرسو إن دباتوين كدعا أركيسان وحي كدعا يان وحواي دلك صومالي قديسة دتك جيسان أيون أجد لكل وحي كدن بيوابا قوني ددي وادت صومالي أدواي وقعان توضا أي محوقة هاي دباتوضا كودا عيسو يعني لغو سمعين هاي مركا وحان قبا جعلال هاي انت انان انت فردنا هاد كل انان الهي ابرنو ان عول داهر ولالك ان عول داهر صلاة ايه انت يعني دباتوينك السيقة كل عي اي كل ودعين وكوكير يوضي مال انت سيدا يمعلمه أما كدن بي أما كوري إن إلهي جندي كورابيو كعن قردرنا دشال رنتي لكن واحد إلهي عن قلبي نكون نغنو إن مسلمي ماذا يسوى ماليني ماذا يسجعيل كسوى ماليني ماذا إن لسوء إليو عيان رنتي قتلين لها وأنا ما أتنتي aad iyo aad u mahadsan tahay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya waxa ku jira iskeelaaliya kan iskeelaal kan ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Nuur Xasan Xuseen aad iyo aad u mahadsan yahay hadda waxaan platform ka siinayaa soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya mudane Taahir محمود كيلي او كميدا وزيرة مدشان كسوغان او وقتiga دير قوب تفادية مركا سودو وزير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين مدشان انت كسوغان سلامتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان تكتع سينا والكن نقالي هيا رجل السعودي كانت ka gardaran ay maaragtay ku xasuuqday meesha iyada ah Ilaahayna waxaan ka baraynaa subhanahu wa ta'ala in xaaladaha noocaan oo kale oo sano soo celin runtii waxaan bogaadinaa dadkii saakiita meesha tan ka hadlay December bil oo bilaha Soomaaliya kamida oo la xasuusto hadii ay jirto waxa lagu xusanayaa dhagar ay shababku ay geysteen December hadda waxay ahayd 22-keedii 3-deedii waxay ahayd 2019kii markii ardaydii iyo macallimiintii iyo aqoonyahankii iyo wasiiradii faraha badnaa hotel Shamu lagu xasuuqay ay ku xasuuqeen marka aniga og in munaasabadu inay taxsi tahay hadaan waxaan rabaa inaan wax ka ilaado xaaladda dalka ka jirta waxaan leeyahay ururka Al-Shabaab Cabdinuur si fiican uga hadlo qurux badan waxaan leeyahay tii Shamu waxay ku darsadeen hal qof oo Yurub ka keeneen ay soo qalabeeyeen oo meesha isku qarxiyay dadka Soomaali maxay meesha ku darsadeen dadka Soomaalidu daartay lahaayeen ardayda ay lahaayeen macallimiinta ay lahaayeen agabka meesha ay lahaayeen aragtida wax lagu dhisay lahaayeen laakiin shabaab qaranka Soomaaliya 3 December 2019kii waxay ku darsadeen
هل نن أو يروي كسر مرن هبابيان أو قلبيسان أو دتك سكر هي. مركان نبى الله بيلا باتن في ديسمبر. محي دتك سو ما عليك درسين محي دتك سو ما عليك هايين. دتك سو ما عليك هايين عوليل هايين. دتك لص عليل هايين. أذكرت وحيلال نيسيل هايين. كوا شاه ماش وكر سنة يل هايين. معلمين تجامعات أما قبل معلمات الجامعات كهد بيل هايين. لكن يجوا محي كدرسين أفرق في كدرسين. متقارق هروسان وها. مركو ماشي استعري. ayuu ku gudbay mid ka kalena gaariga dambe gaariga waday oo meesha ku qarxay qaranka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho wax ka dhaceen labada wiil gaariga hore ku lahayeen gaariga dambe oo halka qof uu ku dhintay maxay ku lahayeen waxay ku lahayeen ay ku darsadeen laba qof oo isku khilaaftay oo cabsatay oo qararay dadka Soomaad waxay ku lahayeen dadka Soomaalidu waxay lahaayeen shahiidka meesha ku dhintay way lahaayeen dadka daba kacay oo dadweynaha soo qabtana way lahaayeen waxay lahaayeen ciidankii markii dambe gacanta ku dhigana way lahaayeen hay'adaha iyo mu'asaadka baaritaanka ku wadana way lahaayeen marka waxaan leeyahay mashruucooda ay u socdeen oo ahaa inay wax dilaan iyo wax dumiyaan boqolkiiba konton waa uu ka fashilmay oo gaariga dambe labada qof oo dambe u saarnayd aragtidii lagu soo qanciyay ama lagu soo abaabulay iyo dhacdadii runtii markay timid waxa kor martay inay ka noqdaan marka afar qof bay soo direen afar qof laba tacliimaad inay ku soo socdaan ku sii socdaan way u ahaan weysay dadkii Soomaalidana waxay bilaabeen wax mar hore aan u sheegi jirnay oo ah in maalin un maalmaha kamida Soomaaliya dawladdeedu iska can haysato ay soo aadi doonaan maalin dhaweyd dadweynaha baa ku hormaray ciidanka dawladdu waa daba kaceen haddana dawladdu ba hayso intii nolosha ku hartay baaritaan ayaa ku socda waxaan leeyahay dal dhan oo dhisan dad isdilo ama wax dilo inaad ku kororsato inaad ku soo kordhiso oo ku lahaatid runtii waa aragti ceeb ah oo gurican oo adduunka meel kale ay ka jirtay san jirin maalin maalin ka dambeysana maan dhaweyd habeen dhaweyd waxaan wadaagay ra'iisul wasaaraha oo iga sheekeynay gabar qarixi gurigeeda iyadoo joogto xaafad fog joogto oo dhabarka ka galay oo xubnaha dambe oo idil aan aysan u shaqeynayn dad Soomaaliyeed waa markii ugu dambeysay shabaab hooyo guri joogto iyo qof socdo inaad qarax intaa u geysid oo naafo noqdo waxtar aan ahayn ma waayeen nimankan waxaan isleeyahay aragtiyada noocaas ah maalinba dad baa ka qancayo gobollada qaar dadweynaha caadiga ah ay sababulay maalin dhaweedna tusaale waxay u ahayd dhagar qaba cararay dadweynaha markay ku dhiiradeen dawladdina ay ka daba tagtay in isbeddel qaranka Soomaaliya ku socdo meesha aan rabno inaan abaarno warbaahin haddaan nahayna waa meesha meesha aan rabno waa in isqaadashada aan ka hadalno meesha aan rabno waa kelimada cawil uu sheegayo ah qof kasto Soomaali in loo baahan yahay qof kasto Soomaali qaranku waa u baahan yahay goob kasto oo wax ka gali karo ama siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto ayaa looga baahan yahay marka jawaab celinta qarxi dambo waa inuu noqdo qaybtii ugu dambeysa dadka Soomaalidu waxay sameeyeen in qof la arko uu ku dhirado ilaa in ka badbaadiyo mis hadii aad gurigaaga joogtana qarxo kuugu imaana hadaad jidka maraysana waa kuugu imaana hadaad dawlad tahayna way ku rabaan hadaad dadweyne tahayna way ku maagayaan marka jidkaas inaan barra ku talna aad iyo aad u mahadsantiin waa ku xumaa inaan xoogaa dheeriyo laakiin waxba ka gudbo waa mahadsantahay wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya Daher Maxmuud Geela ayuu ahaa hadda waxaan u yeerayaa wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo isaguna madashan ugu la sugan soo dhow wasiir bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa sallallaahu calaa sayidina maxamed wa aalihi saxbihi wasallam innaa lillaahi wa innaa ilaahi raaji'uun waxaan leeyahay ilaahu naxariis walaalkeen cawil daahir salaad sidoo kale inta ku dhimid 22 December allahu naxariis subxaanahu wa tacaala janad firdowsina allah ka waraabsho waxaan rabaa waqtigo iska gaaban dadka qaarkoodna salaada duhur ma dukanin in laba arin aan ka hadlo aan soo koobo midda hore waxaa la sheegay in cawil daahir salaad uu ahaa samafale maalintii aan qabrigiisa markaan kasoo noqono kadib universal isugu tagnay waxay maamulka gobolka Banaadir ii sheegeen inuu cawil ku hoolanaa
ayna balansanayeen maalintaas in gabar yaloo kansar qabto viisa inuu soo qaado oona dalka ka dhoofiyo. Taase ma dhicin. Marka hortiin waxaan ka ballan qaadayaa anoo cawil u niyeysanayo in dadaalkaas gabadhaas uu waday inaan qayb ka qaato oo qaybta cawilkaga aadaneed aan diyaar u ah. Tan kale waxaa ogaataan suu wasiirka arrimaha faafinta Daahir Maxamuud Geelo uu sheegay iyo Gaasimaha Cabdinuur madaxtooyada. Waxaad ogaataan dhib badan waddankan uu soo maray. Soomaalina waxay tiraahdaa far kale foolma dhaqdo. Marka waxaan ula jeedaa ama gacmahooda jirbay wax ku gooyaan. Waxaad ogaataan dowladda waa farti. Waxaa ka maqan shacabka. Waa mahadcelinaa Daahir uu xusay shacabka waxbay qabteen. Sidoo kale bil ka hor in degmadu waa beregas gudoomiye waaxid lagu dilay. Ninka dilay waxaa soo qabtay ka daba cararay shacabka deegaankaasi deganaa degmada waa beri. Marka waxaan leeyahay shacabka haddeena kicin Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho oo dhifka kusoo noqnoqday wax badan lagama shaqeyn karo hay-adaha amnigan wax badan ma tari karaan. Sababta dadkan waxay soo dhex marayaan waa shacabka. Waxay dhexdeg yihiin waa shacabka. Marka shacabka waxaan u soo jeedin lahaa baaq ah inay la shaqeeyaan ciidamaha amniga qaybahooda kala duwan. Waana maashtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale, aad ayuu mahadsan yahay wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaan u yeerayaa xildhibaan Mustaf Shaqaali Dhuxulow oo ah guddoomiyaha guddigii isu xilqaamay kana shaqeeyey saaxiibada iyo ehelka iskugu jiray aadkana waqtiga u geliyey munaasabadan iyo munaasabadihii kale ka horeeyey iyo gogolihii tacsida. Mustaf wuxuu nala wadaagi doonaa bal macluumaad kale oo dheeri ah iyo hadal kooban oo ujeedin doona ka hor intaana soo gabagabaysa. Bismillah. ولن نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا إنك ميت وإنهم ميتون ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. السلامتين أنتي runtii tacsidan noo taala ma aha mid aan ku cabiri karo dareenkayga, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa dad runtii abaal guda. Qof kasta oo Soomaaliya oo u istaagta maalintii u baahanyahayna waa dad ayaguna runtii muujiya aad iyo aad. Waxaan dareemay markii cawl Daahir dhintay, Allah u naxariistee, in dadka Soomaaliyeed runtii ay yihiin dad isku duuban laakiin ay u baahan yihiin in la hago. Marka cawil markii laga reebo saaxiibtimadeena iyo wada shaqeynteen iyo wadajirkeenni, habeenka 8:00 barki fiidnimo aan guri geeyey. Markaa soo baxay, markaan hotel weli maraa oo taleefon ii soo diray, marka waxa uu yidhi qaraxaa dhacay. Waxaan ku yidhi meeshaan dabku ka dhacay, baabuur yar waaye laakiin information ma haya, waa ka laabanaa. Mar guriga iska soo laabura soo laabtay subixiina 9:07 aan wada hadalnay. Marka ma ku imaadaan erimayuur waxaa igu timaadaa Universal 9:00 barka. Markaan darawalkayga la hadlan ku dhahay cawilaan doonaynaana 10 daqiiqo gudahood qaraxaa dhacay. Marka naxnu aqrabu ilayh min xabli wariid. Marka anaga nafta ma haysanno, laakiin waxaa nagala baahan yahay inaan runtii Ilaahayna aamino, samir fara badan aan muujino. Cawil caruurna waa ka tegay, reerana waa ka tegay, qaarna waa nala joogaan, kulli halkan ay ka hadli doonaan. Annaga dhan runtii mas-uuliyadda naga saaran qof kasta oo Soomaali ah, mararka qaar waxyaabaha aad ogaanay waxaa ka mid ah imise qof oo Soomaali
ayaa qarxan ku dhimat oo aan loogeyn ama aan qof xataa lahayn u gurmat ama laga yaabo inuu familkooda uu ahay qof kaliya u shaqeeya oo aan gurigi waxa laga cunaysan jirin dadka oo mas-uuliyiinta oo aniga aan ka mid ahay runtii waxaa saaran waajibaad gaara ma dhihi karno shacabka amniga ka shaqeeyaan shacab waa la hagaa waa la hoggaamiyaa laakiin shacab inta u fariisano soo shaqeeya ma dhihi karno dhammaan dadka soomaaliyeed ee runtii life-ka ugu jira barnaamijkan iyo kuwa halka fadhiya waxaan ka codsanaa hal mar inaan faatixada wada akhrino cawil aan ilaahay ugu barino inuu runtii oo ilaahay u dambi dhaafo annagana aan cafino ilaahay isaga inta la dhimatay baa la cafiyo ilaahay dambi dhaafa siiyo annagana inaan cafino anagala rabaa waa cafino annagana kole baada saxaafadda waxaan rabaa runtiina aad iyo aada ugu mahadceliyo maadaama marka geeridu ay timiday aystan si wada jira ay u wajaheen dalka iyo dibadda saxaafadda joogto oo markii ugu horreysa oan arko barnaamij aan dhihi karo saxaafaddu boqolkiiba boqol way ku midisnaayeen marka taasna runtii waa ka mahadcelinaa waxaan intaas ku daraa barnaamijyo yarar oo cawil wadaa jira oo aan aad ugu warqabo iyagana kolley wasiir ducaan waa mahadsan yahay annagana wax badan aan kala soconnaa waana ka shaqeyn doonaa madaxda qarankana kolley ballanqaad waa ka haysanaa waxaan ka shaqeyn doonaa insha allah guddi gaara oo wax magac cawil lagu xusa in la sameyn doono haddii ilaah raa taasna intaa kadib aad iyo aada u mahadsantihi runtii aad u mahadli karo waxyaabaha runtii markii intaan meydka la aasi markaa hooyadiis aragnay runtii samirka ay muujisay ayaa u baahnay xataa in cashar laga qaato waxaan jeclaan lahaa haddii aad ila ogolaatiin cawil wiilkiisa curadka ahay oo halkan jooga bila cawil daahir oo arday oo maleeshi wax ka barta oo yimiday inaan ku soo dhoweeyo isagana fikirkiisa bal iyo dareenkiisa iyo dadka soomaaliyeed siday aabihiis u arkaan iyo waajibaadka laga sugaa inuu guto insha allahu tacaala bal inaan isku dayo inuu muujiyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ummadda soomaaliyeed meel walba dunidu ku joogaan waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun aabbahay anaga familkii bisma ka dhiman ummadda soomaaliyeed kulliba uu ka dhintay ummadda soomaaliyeedna hooyo aabbilaan u dhig runaantii aabbahay habeenka u dambeysay oo isubaxay waxay ahayd habeenka oo subaxdoo dhinta habeenkeeda oo wuxuu igu dhahay jaamacadda masterk waxa ku dhiman sideed bilood ee hadda sii qorsheyso waxbar waxa ka shaqey lahayd sidee jeceshaa inaa u shaqaysid markaasa waxyaabihii ugu badnaay waxaa ka mid a wax mar walba wuxuu iga caawi jiray jaamacadda asaamintiyada maadada ugu dambeysay aabbahay u dira waxay ahayd maada la dhaho decision making problem and solving problem a ka diyaariyay United Saga Ireland oo liiga dira jaamacadda East London University hadalka oo aabbahay oo mar walba oo hadalka soomaalida uu tagay oo qof walba soomaaliya oo neefsanaya soomaaliya u baahan maalintuu dhahay ay hadalkaas oo isoo diray anigana waxaa ku dhahay dhalintaan naga hawaawday dadkooda dilaya dareenkooda lagu beera naceeb dadku waa dadkeenna dalku waa dalkeenna dhalinay dalkaaga dhiso daryeelka dadka waa dadnimo daacadnimaduna waa dadnimo danteennuna waa dowladnimo dalkan wuxuu u baahan yahay dhalin runaantii aabbahay mar walba wuxuu jeclaa inuu qof walba soomaaliya inuu caawiyo samafalo ayuu ah mar walbana wuxuu u hilsanaa inuu familkiisa iyo ilmihiisa iyo wax walba inuu kor u qaado mar walbana wuxuu igu weyni jiray waxaa ka mid ahaa maanta adiga curudkayga ah horjoogaa familkiisa
هذه هذا مهاسنتين سجن إن شاء الله تعالى وتاريخ وبيسوق التجي أنا مهاسنتين وحنقول جينا اللبنان مهاسنت حلبان مصطفى علي دحلو ولقب سنين مرقدي ومهانكو إلى هذا تيران يلا حتى وقدم بين وحان كسوق بقبينا يا دقة الصومالية متكملة محمود علي وقاس أيان ربنا هنا كسو حرنا بل هذا الكيس أنا كان كجديو كديبنا ودعاء كسو جب جبيو وهل كاسا كسو حرنا مناسبة دعاء ده لو قط على جلي تذكر على هنها كشهيدي قعدت كحضرنا يكود شيء وعول إيو صعب كلي هل كلي ده الصومالية ده كم ده حيز بسم الله الحمد لله صلى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم إلى هم هذله ونوافجي مناسبة دعاء أنا كسوق قيب كان لو دمان قيب أكل دون إبلش الصوماليات وأهم مناسبة لو تعين أيوه دت هي الصوماليات أوجه الرجال أول ده الصلاة يجودهان أنت لجيريو تمالن تاس runtii wixii ducada ah iyo wixii hadal ah iyo wixii taariikh ah oo awl soo qabtay waxa sheegay dadka Soomaalida qaybood kala duwan waan leenahay aan raba kaliya inaan u mahad celiyo Rabbi kadib gudiga qaban qaabada sida wanaagsan u agaasimay taxsida uu hoggaaminayay Xildhibaan Mustafa waxaan rabaa inaan una duceyno una mahad celino intaas kadibna waxaan leenahay ربي هاون حريستو عولي انتي لقاريوتي قداشينا إلهي نمافرنا ايو ويلكينا ايو ويلشاك اللي قبلها كالي او عولي انتي كالبا اكتاقينا الله بركي دمان با انتي كوغيريوتي انت داوعانا الله عافيو دمان تين انا ودا عافينو انا ويسع عافينو انا لله وانا إله راجعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ادي اضادو ما سنتهي اذين كان وادكو بها سنتهين halkaas ay noogu idii shahay oo aan ku soo gabagabeynayna munaasabadii ducada ahayd ee walaalkeenta Awil Daahir iyo dadkii Soomaaliyeed ee bahda universal ka tirsanaa iyo kuwi kale ee iyaguna goobta marayay gacanka xaq darnay halkaas ku dishay Alla waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso uu ka waraabiyo